alaabtan maalmo keliya hadaa isticmaashid. Hadda waa maalmo yaroo kooban. Hubaal inay gacmaha iyo lugaha dhalo kuu noqonayaan oo kuu caddaanayaan. Waa alaab yar oo fudud oo bleach ah oo haddii guriga aan ku samaysano maasha Allah oo gacmaha iyo lugaha dhaqayso, caddaynayso, gacmaha iyo lugahana jilee qurux dhalaalka dhigayso, daalka, qayraada, wasaqda, madowga ka dejinaysa. Lagama sheekeyn karo hadda walaalay, waxaa waaye waa alaab dhaaftay waaye. Insha Allah kana bogta video soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u samaysanayno walaalahayga. Waana ku mahadsantihiin mar walba sida quruxda badan ay ila socoteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty, oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashina hadeenii sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada. Sidaa taytalka video kusoo aragteen, qaybta ugu horreysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horreysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadalkani kuguma badinaya, hadii alaabtan yar ayaan kasoo tuurnayna insha Allah oo gacmaha iyo lugaha lagu caddaynayo oo lagu dhaqaayo walaalahayga. Videoga soo socdo, igala bogta waxyaaba inuu ka hagaajisanayno iyo sidaa u samaysanayno. Bismillaah. Bleachkii fududaa oo gacmaha iyo lugaha dhaqaayo caddaynayay ayaan samaysanaynaa walaalahayga, oo hagaajisanaynaa. Marka hore waxaan soo qaatay weel aan iskula tartarsano bleachka walaalahayga. Sidoo kale marka koowaad waxaa u baahan tahay ukun, ayaa u baahan tahay ukunta. Marka ayada dhan ma wada isticmaalayna walaalahayga, waxaa keliya uga baahanaa ukunta waa xabka, waaye shahriga uma baahnin. Marka xabka oo keliya ayaan ku shubayaa walaalahayga weelkii yara oo inoo diyaarsanaa ukunta xabkeedii. Marka aan weelkii aan walaalahayga aan kusoo shubay, hadda ukunta xabkeedii waan garaacayaa oo waan qasaa walaalahayga. Xabkeeda ama ukunta oo dhan hadda xagga jirka isqurxinta laguma gaaro. Ukunta jirka way dhaqdaa, way caddaysaa, fitamiin ay siisaa walaalahayga, jirkana way jilcisaa. Markii aan walaalahayga xabkii ukunta aan soo qasay walaalahayga, hadda sidaas ayuu inoogu soo baxay. Sidoo kale walaalahayga waxaan kaloo ku darayaa baking soda, waayo walaalahayga qaanda hafkeed oo baking soda ayaan ku daray walaalahayga. Baking soda-ha waa kana noocaan ayaan isticmaalaya walaalahayga. Meesha baking soda-ha ka isticmaalaya, waxaa kaloo ka isticmaali kartaa baking powder ayaad ku bedelan kartaa haddii aada baking soda-ha aad haysanin. Sidoo kale walaalahayga waxaan kaloo ku darayaa jab liin dhanaana ayaan ku miiraya walaalahayga. Liin dhanaantii halkii jab ahayd walaalahayga marka aan kusoo miiray. Sidoo kale waxaan ku darayaa malab ayaan ku darayaa walaalahayga. Waxaan ku daray wax yar oo malab ah. Hadda alaabtii intii aan isku soo tartarsanay ayaan isku qasayaa walaalahayga, oo hadda si fiican isku dhex gelinaya. Alaabta inaba caadi maahan, maalmo yar oo kooban. Haddaa isticmaasho hubaal gacmaha iyo lugaha inay kuu caddaanayaan oo dhalo kuu noqonayaan. Alaabtii walaalahayga marka aan isku soo qasay oo hadda si fiican aan isku soo dhex geliyey, sidaas ayay inoogu soo baxday walaalahayga. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaynaa hal qaando waranga ayaan ku daray walaalahayga. Warangadana waa ina tusinayaa waatana walaalahayga. Waa alaabtan baakadka inoogu jirta, waayo warangada aan ku daray warango ama konfalo sidii aa u taqaan. Warangada walaalahayga xagga jirka isqurxinta laguma gaaro walaalahayga. Jirka aad iyo aad ayay u bishaa, jirkana aad ayay u qurxisaa walaalahayga. Jirkana way dhaqdaa oo wasaqda, madowga, jactadka ayay ka dejisaa walaalahayga. Hadda way caddaysaa meel alaale meeshii warangada la mariyo, jirka waa laga dareemaa walaalahayga. Aad ayay u dhaqdaa warangadii. Iyo waxaan isdhex gelinayaa walaalahayga iyo alaabtii hore oo hadda aan isku soo dardarsanay ayaan isku qasayaa walaalahayga, oo si fiican isku dhex gelinayaa alaabtii walaalahayga marka isku soo qasay oo isoo dhex geliyey. Sidaas ayay inoogu soo baxday maasha Allah. Alaabtii hadda gacmaha iyo lugaha lagu dhaqaayay oo bleachka ahayd, sidaas ayay diyaar inoogu tahay walaalahayga. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo hadda la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa? Waxaa samaynaysaa marka hore gacmaha iyo lugaha ayaa isku soo dhaqaysaa, isku soo nadiifinaysaa, kabacdina alaabtaada ayaa marsanaysaa gacmaha iyo lugaha. Sidaasoo kale ayaa marsanaysaa. Intaa buraashkaaga soo qaatid ayaa gacmaha iyo lugaha marinaysaa oo dhag ku siinaysaa. Marka gacmaha iyo lugaha aad marsatid, wax yar ayaa alaabta gacmaha iyo lugaha ku dhaqaysaa oo ku rugaysaa. Markii aad ku rugtidna waxaad ku joogaysaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, sidii aad jaans weysid ayaad ku joogaysaa. Markii aad ku joogtid oo uu bleachka gacmaha iyo lugaha kuugu qalalo oo kuugu angago, waad iska mayraysaa oo waad iska dhaqaysaa. Biyo caadi ayaadna iskaga dhaqaysaa, haddaa rabtidna saabuun ama shaambo wixii aad heli kartid ayaad iskaga mayraysaa oo iskaga raacinaysaa.
hadee markaa iska dhaqad bleachkan gacmaha iyo lugaha ka dhaqdid, gacmahaaga iyo lugaha quruxdooda adaa ka yaabi doontid insha allah. ilaah idinka saalka mar u horeysa oo bleachkan gacmaha iyo lugaha aad marsatid oo aad ka dhaqdid ayaadba ka dareemaysaa. Maxaad u maleynaysaa marka 3 maalinoo isku xigta haddaa isticmaashid hubaal gacmahaaga iyo lugahaaga inay dhalo kuu noqon doonaan insha allah. ilaah idinkiis hadda waa 3 days oo keliya, maxaa ka fiican gacmahaaga iyo lugahaaga ku dhaqo oo ku cadeyso bleach naturala adigoo gurigaaga joogtid. Maasha allah meel laga helo malahan walaalahayga. Insha allah marka ila soo tijaabiya hadda bleachkan oo igala faa'iideysta. Caadi maahan walaalahayga bleachkan lugaha iyo gacmaha daalka, qayraada, wasaqda, madowga ayuu ka dejinayaa. Hadda lugihii gacmihii haddii marna wasaqda iyo madowga laga dejiyo cadaan waxa ay ka baryayaan malahan walaalahayga, sidaas ayay kugu cadaanayaan. Waxaan kaloo walaalahayga ayni ka ilaaway bleachkan gacmaha iyo lugaha qalaylka iyo adeega ayuu kabinayaa, gacmaha iyo lugahana wuu jilcinayaa, oo gacmaha iyo lugaha beebiga ama caruurta kale ayuu ka dhigayaa walaalahayga, aad iyo aad ayuu u jilcinayaa insha allah. Hadda waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe xiiseley anigoo inii sido video kale cusub walaalahayga. Mar walbana hadda horey aan kugu sheega waxyaabaha naturalka jirka in lagu qurxiyo ama lagu dhaqo ama lagu cadeeyo wax uga fiican walaalahayga malahan insha allah. Marka hadda sheenadan waxaa waaye dheeldheelka weyne, ila soo tijaabiya walaalahayga, igalana faa'iideysta. Fiidiyogaana hadda sii sheer gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan oo jecel jirkooda inay mar walbo waxyaabo naturala ku qurxiyaan. Walaalahaas oo kale fiidiyogan u sheer garee si ay uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusubtaani soo dhowo minanka minankaaga waaye, channelka inoo subscribe garee, inoo like garee. Fiidiyoga haddii aad daawatidna hadda liketa aan naga ilaawin tiim najaxdaanahnay, liketa waa ku dhimanaa, likedana lacag ma ahan, marka inoo like garee. Channelka haddii aad horey noola joogtana waad ku mahadsantahay, hadda mar walbo sida quruxda badan aa inoola joogtid.